السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دادونك سروا هذا برنامج اس بي شانل سيدي هور بنين كبرتين برنامج كمان تا اسين جديو انو اي مكوي عندنا اسين جديو ودن كمريكان قبل كفرمان استوديو اس بي شانل دادونو برنامج كو نجيك سينغاني اميك سابسيني فرين كو سعوت قبر سومالي بانتو مغاشا لدحو كميلا عبدي سيدي ايد فيسبوك يا يوتيوب ميلاس بانكو قرانيو gabartaas iyo taariq been ka sheegti dadka Soomaali baantu ama dadka tintiyo jirirta ata sanshi wiin Soomaali sa ka jiidan ku suluubada farintan ina aan indiro gabartan Soomaali baantu da ata magaashe la dhaw Kamila Abdi may oo qasabtay taariqda Soomaali baantu ayada walba ku ogaayna walna ka kasayna aya faro la gali hadal oo dadka Soomaali baantu ama dadka tintiyo jirirta ata sanshi wiin dhibaatada hadda wadanka Soomaali ka haysta an ka si daraw dhul shol ka halaleysadaw aya gabartaas ka hadali gabartaas ayadoo markas hadalkaas af ingiriis ka sheegoyta oo ayada markas in is haysta ba ina taariikhda Soomaali baantu ii ka hadalayta aya may dhatay dadka Soomaali baantu maaha dadka Soomaaliya dadka Soomaali baantu adoonnimo iyo wadanka Soomaali la kasheeni gabartan iyo hadalshan may kala ka jiro oo dadka Soomaali baantu ii inka gifti dadka Soomaali baantu hunguriga iyo aamayaan in la mugud iskaleeyan dadka Soomaali baantu urki iyo hirudoyan in la mugud iskaleeyan dadka Soomaali baantu heesti dhiloyan ama dhigin sidooyan in la mugud iskaleeyan hatta dadka Soomaali baantu luqad iyo ka hadalooyan ama afki iyo ka hadalooyan in la mugud iskalat marka gabartan hadalshay may lan fasirado kore ama lan qaadado kore in dadka Soomaali baantu dhaqan baan lahayn walkasta iyo isticmaalooyan in la mugud asal ahaan iskaleeyan hadalshay sidaas iyo lan qaadado kore hadalkasna waa hadal oo dadka Soomaali baantu gifka ay way oo meel wiin ii inka dhiiday dadka Soomaali baantu dadnimadiyo iyo sharaftiyo iyo kutumuti haddana dadweynu gabartan ETS la dhageysineen taariikhda Soomaali baantu sidii ayad anka been abuurdoyto one of ingiriis iyo ka hadalayto before I get deeply into the topic I want to give you guys a brief history on who Somali Bantus are. Somali Bantus are not ethnic Somalis. We were brought to Somalia during the Arab slave trade. We settled there and made it our home. But Somali Bantus endured a lot in Somalia. We basically went through the same thing African Americans went through in America. We were dehumanized, women raped, male beaten, children thrown to the curb. Anything horrible you can think of, we were put through, which is false because Somali Bantus, whether you like to accept it or not, are Somalis. Our parents were born in Somalia. They were raised in Somalia. We follow a Somali culture, eat Somali food, listen to Somali music, wear Somali clothing, speak a Somali language. Kulay ma in badiya dadweynu gabartan hadalshay si fayle ina isan inka directing. Inkasto ayada af ingiriiska hadalayti, dadu winkayna qaar haddi ayaga anfahangna, gabartan walaagi ii sheegti, ilmoosho han turjumaanan, ama han fisiran. Gabartan walaagi ii dhuqoyt. Gabartan may ka shaqeytay, dadka Soomaali baantu dhibaatadii geega wadanka Soomaali ka haysta, dhuulasho geega lama guud booboyan, ina xor lan boobo. Dadka Soomaali baantu Soomaalinimada dhanka ka saarti. In ayaga Soomaali ba ahayn waliba af ingiriis iyo ka sheegti qof kasta ina asagu ogaado in dadka Soomaali baantu Soomaali iyo ahayn oo adoonnimo leh wadanka Soomaali lansheeni ayaa gabartan sheegti oo walaagi ii sheegti in haddii geeg run leh ahaynayna tiidiya gaar ahayti laakiin walaagi ii sheegti been iyo kadaa'ib way qofka haddii asaga taariikhda Soomaali baantu walanka ka saayna oo ina asaga wal dad weydiiyoona rabwayna in asaga faro la galo ma aha qofka sadii faro la galo khaladaad far badan ayaa sheegay way oo been eh gabartan walaayi ayada masqantiya ka xali oo mamaleeyti le sheegti way dameerna harantadas ma in ku kuleel badante dameerki ad iska lata markii harantu ku dhobo
دمير دي هدي حرانت كتلوو اد مرك هرب اوغايتي دمير انا حرانت دتلوو لكن دمير كي اد اسكلات مرك حرانت كتلوو اسوغو اوكت اسون انا دمير لي ايا ماي دحاسي ها ان مومودين با دمير كان انا حرانت يدوبو مركست دمير كاس اد رورت ربتن ميس حسوسو داسي حرانتي دي اسو كتلوبي مرك اون سومالي بانت اون انا اون با حرانت هدي اسدوين با حدل كان جبرتن هدا كحدلي اون لما جود لك في لدايني الا لما جود همين امالن ددال ما انك جرانا lulku somali bantu wubugu dinishe qeyraad ka layan in iyo boobang oo dhahan dadka somali bantu mozambique tanzania malawi iyo kokoyan marka horba adoonnimo le somali lansheni in iyo dhahan iyo aad layan laakin of of kaina ay ba geego dhoxoy un adoonnimo somali no nosheni un dalad ku somali maano ama asal somali maano un arab li adoonnimo un somali no jeeti of of kaina ay baadisaas dhoxoy lama gud marka may dhahay wa ko iyo ba afshoka irodoyan dadka ina iyo adong ayan oo adongnimo somali lika jeey lama gud saasa ka dhahay iyo ba irodoyan wa ko ona dhatayn iyo xaraanta isdhowne aqoonyahan lama gudada beenti social media ko qoreen in gabartan sa arursito in dadka horta sa ila fadheeto adongnimo arab somali oo jeeti walaka xishado way walaagas of aqla leena hadal afsha samaraw me ekaas qofkas oo kale meeli asaga ku koy iyo meeli injeed iyo walaayi asaga ayba mushal ugu qofku markii asaga qoomiid wal qusay asaga ka hadlo raba baaritaan gale ayda had waalida dhali laazim waalid shee walle ukyan oo abooyaal shee san sheegan laazim ina ayda waalid shee ko wal weydiido hadii hata ayda waalid shee walba ogaayna dad Soomaali bantu odayaala jiran aqoonyahan ayan taarikh Soomaali bantu wal ku ogyan way arag ayan in ayda dadkas wal weydiido laakin ayda isliwiin iyo kibir iyo ka jiray YouTube ka fadheeyay wal ay aqoon inin lahayn iyo ka hadali gabartan markii video kan duubti oo YouTube ka dhigti dad Soomaali bantu video shisa indiren oo ay dhahan dhagan soo gabartan walaagi sheegoyt sidu runtii hadal shee aati aad aan ka argagahi wana aati aad aan ku xumaadi markas may bilaabay taleefan lambar shee in aan weydiyo taleefan lambar shee xali uni ii hal sac ya hadalayni hal sac ana may weydiyay taariikhda Soomaali bantu horta ada anta saka xali ayna sakin ka sheekay gabarti wal in sheekto iyo wayti handir may weydiyay ada dhoxoyda dadka Soomaali bantu asal ahaan wadanka Soomaali man dhalana adon ahaan Soomaali la kasheen ad dhoxoyta sellan kasheen ya dhay in faahib wal in sheekto ya wayti hadalka maysa in ka gabagabeeytay laki african american taba asal ahaan adon ahaan la kasheen dalka mareekanka unun wadanka Soomaali asal ahaan adon nimina no jeey taasna may adeeyoyte dhibaatadii uu Soomaali no haysat iyo dhibaatadii african american ka haysat dalka mareekanka ana marka samay dhahay qofka hadii dhibaato la ka hayo macanishe ma ee ninkas ina adoonnimo wadankas la kasheeni african american ta asal ahaan adoonnimo ahaan la sheeni mareekanka taas la ukiy laakiin dadka Soomaali bantu wadanka Soomaaliya adoon ahaan qof injeey ma jirto hadii aad jirto aad xoyitana sidii la ka jeeyay in sheek dadka Soomaali bantu adoon ahaan la ka jeeyay hadal ma ee meel may lambaahan yahay faafaahin lambaahan hata may dhahay ka dhigbal african american sidi dalka mareekanka adoonnimo lansheeni onon saasa adoonnimo Soomaali ninjeey ka dhigba african american taariikhdii qorant qaarada africa wadamadii la sagaadi waqtigii la sagaadi idi ayaga sagaadi gadgada jireen dalka mareekanka gabologi ama isteedugi ayaga la gadgada jiray taariikhdaas dhan qorant marka dadka Soomaali bantu taariikhdii adoonnimo Soomaali lanka jeey bal info faahiya dhahay gabartu wal ii in sheegto iyo wayti maylasa in kirtay I don't know african american ba adoonnimo iyo mareekanka lanka jeey onon Soomaali adoonnimo iyo arab no jeeyti war african american hata aygo adoonnimo la kasheeni oo taariikhdii qoranta handan intii ayaga banaanka suruugsadan ma dhoxoyaan un adoonnimo no sheeni marka adigu adoonnimo la kinka sheegno oo wadanka Soomaali adan la kinka koy oo adeegnan at meelihii adka deginta may ko qasabi way dabaalnimo iyo jaahilnimo way taas oo huli buhandan walla kin sheegoy madaka kanaanka adkaysadoyt african american ba adoonnimo iyo mareekanka la kajeey
unun adongnimi Somali no nojey. African American iyo dadka Somali bantu taraqdiyo iska kabwayta. African American taraqdiyo koronta. Dadka Somali bantu taraqa laka haye. Hadi gege dadka Somali bantu adongnimi Somali lika jeyi taraqdas jirayneng lamu godi meelat ekada lahayen. Lamu godi mudugu lahayen. Ila lamu godi simbur bahad may fadoyus. Uluk ina koti tiro. Sida sahadda aqoonyahan tila mugudu da taarak ben Somali bantu unko koroyan. Mozambique yu Tanzani imalawiya datka Somali bantu Said Barqash Kashani. O haddi anaga adongnamu Somali no nojeyi gar ahan juboyinka. Sida kan kayna kahaysini gig. Sida luqud yaal kayna haddi wuli ninka dambuyan. Ilan qof haddi adongnamu meyla kajayo. Datki lanjeyi iya dakan shok gadade. Datki lanjeyi luqud yo gadade. Haddi on iyo lamugudu iska dakan anayr. Lamu gud anyugu dili. Lamu gud luqud yalka shambara ku waramayana. African American nifiri. Asal ahan dakan yalsho mahaysidan. Luqud yalsho mahaysidan. Lakin ono. Wuli dakan ahan wala no dambuy. Luqud ahan wala no dambuy. Jubuyinka hadadi seto dat Somali bantu af shambara ku waramayana lahale. Dat Somali bantu af suwahili ku waramayana lahale. O anyugu ki haming imanan ilu yangwe. Marka se African American iyo un skamit kanagadu kornuwe. Lakin yertan to madhisha du galaw me eh. Warmayt hey qof haddi asag waddanshe diwaata lanka haya. Ma anishe me eh waddankas ina adong ahan lakasheni. Andunyi di firi ad. Qomid kasta waddanka asal ahan lanko koi. Gyeka kat diwaata yisintu. Qomid kasta. Europe firi. Marekanka firi. Canada firi. Mel kasta firi. Qomid kasta asal ahan waddanka iya lanko koi. O indijinot ayan. Waddanka iyo kat diwaata yisinyang. Unun sidas oo kale leway. Ma anishe meya ina anaga waddanka adong ahang no nosheni. Waddanka ina anaga no notituro la rabo we. O ina anaga an lahayna tambale katliko. Sidasana taragdayna tan lan tirtiri. Hadda akoyahan tila muggududu taragda bent datka Somali bantu kukoroyan social media ha. Marki laka rewo. Ning Arab iya taragda Somali bantu buku ori. O magashe la lahayi emna patuta. Sanatka marki ahayi kun isadaha bakol iya geska Afrika soodalka mari ninkas. Illa Somalia sedi. Somali marki usa sedi datki usa lukulumi buga kukori. Gapki yo ahayen. Shegi datki asaga lukulumi ina jirir ahayen sancho winayi. O lukud lankasayna kuwaramayen. Emna patuta bugshe kukori. Bugas mayyalaya jamaatki yala Masar. Lamugudu sidi balbal ayiga antifoyang iya ibirsiyan. Lakin illa hadda bugas imna patuta ori haddi lwaydiyo lahale. Ninkas ajinibiga ahayi sida sa bugu kukori. Indat Somali bantu ayan Somali asaga nkasayadi. Huliba ninkal andin ingirisa jirayi. O nankas jubuyinka hebta mari. Asaga nasas okale. Dat Somali bantu ayan iya lakulumi. O tintiyo jirir ahayti sancho winayi. Ereyga Somali meli kukoyi way. Ninkas asago hebta maroy iya may aragay dat Somali bantu o hirganta ayan ama xoolo dilita ayan ayigo hilib dubudooyin meel fadhiya nga aragi. Marka samay dhahay meelan intee way. Magaashe dhulkan isin degintan. Dadki iyona may ngaadena walla dhahi hilibkan wal noosi. Marka samay dhahena Somali. Ninki Somalidi asangana may ngaaday in waddanka la dhahawbu Somali. Ereyga Somali meeli kukoyi way. Professor yalla muguddan iyoga afshoka sheegoyan ba anad iigi. Marka dadkas ajinibiga saas iya ongoren taaragda Somali bantu. Marka hindin haddi kuwas namba laka tabo. Ilan Somali meeli dadka Somali bantu kadaginyan. Ama dadka tintiyo jirirta ata sancho winyo. Meeli aye kadaginyan wubu dinishe. Ama dadka juboyin kutuli yalsho maga ayalke la dahawu. Nakanki iyo haysedan luqudogi o ayiga kahadalayen. Illa haddana wal kadadamboyo. Muku turjumanoy marka dadkas. Ina adong ahang Somali likijiyi. Datka ina kar iya hadamay aminsinya na iska manggabanyang o araktadiyo mildeer indir sisinayno. In datka Somali bantu Said Barqash Somali jay o dahi iska baha. Datka ina kar asas aminsinya. Said Barqash na gana asiti ahay. Wadamada Afrika datsa kahada jiri. Europe ti iyo wadamada Arab ti iyo iya datka kagadgada jiri. May amfa ee qof gana asita aya. Wadang Afrikan ina asaga datsa kagado. Wadang Afrikan le sheno. Taas wal surta galaw ma aha. Said Barqash gana asiti ahay. Somali marka ay rugay o lanshene we. Dat Afrikan iyo isla ayan dat gumisidayena. Haddi hata gumisidayen ay ahayen. Haddi latal lahaynen na lamugudi lanshene datka Somali bantu in ayiga adon sadang. Lamugudi na markas asago durkaba bakajiraya usugot araminy. Tuliyal ki ibilitka walay diginay Somali bantu le ba ahayem. Hal ki ibilitka sagalo usugot araminy datka Somali bantu liyawajirang. Hedi sa dudayen ilma yariska.
usurmay in koyay an iyo hiliba dadka Soomaali bantu in sheenay galeelanka duuriyay lama gooda talyaaniga laba ilbax ka dhiki markay yartan markay madasho ii doog galo way oo si kasta an wal an ka sheegi oo dhan kasta an ka mari oo African American ba adoonnimi Mareykan kala kashani ono adoonnimi Soomaali noojey un ka adkaysati may hindana ku codsaday oo codsa aya may dhahay fadlan video ko meeli ad dhoxoyto un original Soomaali maana adoonnimi le Soomaali noojey hata meeles yar ku gooya dhahi iido ku lugu jiidoyta may dhatay haye dib dambana warkay man sagalna Facebook antas mar iyo la hariri warka may at miidan marka sandan ma isdhahay yartan ama dhalinyaro ahaan le adakin daraaboyt video ka ay indiray engineer yaro Sharif ya ii la hariri taleefanka bako qabado wayd engineer yaro Sharif na markii hadda la kareeyo kibir iyo isdibiin iyo yasitaan waa ninki geeg ningwiin ay waaye arag ay taariikhda Soomaali bantu ama xaaladda Soomaali bantu walla ku weydiin lahayay way laakin unu Soomaali bantu un ana badan kayna yasitaan iyo isdibiin iyo kibir iyo noojir qofkan hadii ada yasto yasanaade way lama gudno tuugsho iyo junuulsho ta qayme in weelayaan engineer yaro Sharifna bantu iyo lama gud wal geeg an ka sayna wal farol ka hisaaba way hata ilmo yariska Soomaali bantu da ka sayan engineer yaro Sharif wa nin hamin imaalan in taaganya dadka Soomaali bantu wa nin siyaasi ay way wa nin way arag ay way taariikhda Soomaali bantu nin si fayl wal un ku ogi way qofki geeg Soomaali bantu ay oo la ka faa'iideysid lahay way engineer yaro Sharif taleefanka ina ku qabato iyo badidi engineer yaro Sharifna ayada dan kala ma kala hayna kelimay le fadaay engineer yaro Sharif in ii faa'iideysito taariikhda Soomaali bantu un ka sheekayo taleefanka ba ku qabado way tiba ani hindan sa ila hariirti ayadoo markas oo eedayoyta taleefankay maana nin kasta in aad siido iyo bilaawtay oo taleefoon shee hadalkan munaasabka in hayna oo san galafsinya oo dadka Soomaali bantu ka baadilooyto intii in ka hadalna qor ayda ay ka saayibo oo taleefoon shee galay laakin ayda meel wiin ab isjeeti ba ha isjeeto ba hadii taariikhda Soomaali bantu walka ka saayneentiidii gaar ahayti e warshee way wal ii ogta male faa'iida hadii ina wallan shee isku dayona madaka kant madasho do magalaw madaka kant marka qofkas qof ina wallan sheego us rabo waa qof faa'iideysido rabo waa qof taariikhda Soomaali bantu ina wal ku ogaado rabo waa sidu runti maya video kin ma kabiin dadka Soomaali bantu dhangna ina ayda do ka dhageysato dhangna diidi may dhatay warkayna dareere an walaagi ana sheegin saxsin wal kalmi imara wa dhati ilan ayda video badan horan duubti view badan ma ka halna laakin kan view badan ka halay viewkasna ay la siiyay lama gud ilaa lama gud seenbirba may jecel yana dadka Soomaali bantu sidii waddanka Soomaali lan ka tirtira lahay oo lan dhal lahay Mozambique iyo Tanzania iyo Malawi iyo Said Barqas Kashani seenbirba ayaga saasa jecelayeen haddii qof Soomaali bantu ay ba dhoxoyo un Soomaali bantu un ana waddanka Soomaali man dhalana adoonnimina noosheeni haddii qof Soomaali bantu ba saas dhoxoyo lama gud eeda an farahayaan lama gud video kas hanuma fiirsiden share garaysiden insta diiben war fiirial dhay maana jiriirtan walaagi dhoxoyt wadanka Soomaali man dhalan ya dhoxoyt fiiriya adoonnimi Soomaali no noojey sida sa lama gud insta diiben video k ayadana viewgas ama dadkas badan video she ayda fiirsiden iya laba badadi ilen video yaal she kubi hore hanuma ideysida jirna ka dhigti ba ma isna tay kan abas ka aanbati ada sida runti haddii aad video kas aad ina saka aanbata ina sahaysata laakin ugaaw dadka Soomaali bantu geeg ina aad meel wiin in ka dhiidi oo dadka Soomaali bantu geega ka shaqeyti ina aad dhul la'aan dhigto oo dadka Soomaali bantu Soomaalinimada ka tirtirto in ayaga waddanka Soomaali dhanba dhul an ka lahayna oo Soomaali ba an hayna in aad ka shaqeyti gabartan horta Kamila Abdi hal iyo run ka sheegti wal badanna been ka sheegti dadkana may dhahayna beenta hadii badato runta baslat xali runka sheegti may waa